qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka dhiibtay 26 guuradii ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska. Waxaan ahay Fadxi Arun. Haddii aan ka hadlo 26 Juun iyo dhalinyarta maanta, haddii aan ka hadalno 26 Juun, horta waa qadiyadda maalintii ay Soomaaliland dhalatayba. Laakiin yaryar karimika wixii 1991-kii hadaab Soomaal ku sheego 19-kiiba dee garar maayaan. oo waxay la kowsadeenba 19-kii waa Soomaaliland. Laakiin Soomaaliland marka la leeyahay waxay dhalatay 26-kii Juun 1906-kii. Dhalinyartaas waxaa loo fahansiin karaa dee mar haddii xukuumaddeenna ay dabaaldegay 18-kii May 26-kii Juun aan xisaabtaba ugu jirin. Taasi waa mushkilad oo taa lagu fahansiin kari maayo. Laakiin waa inay xukuumaddu iska xil saartaa oo 26-ka Juunna weereysaa oo dee dabaaldegaa oo wacyigelin samaysaa oo ay tiraahdaa waa maalintayadii oo xamarna waa lagula doodi karaa imika waa kuwan le waa la doodayna moogta 26-ka Juun baa ka mid ah waxyaabaha xamar lagula doodi karo oo waxaa la odhan karaa waa dee maalintayada la dhalanayd jamhuuriyaddan ay gooni isku taagtay waa 26-kii Juun idinkuna 1-dii Juun baa tiraahdaan ama 1-dii July yaa luuliyay u yaqaanaane haddii aan dhalinyarta u yimaado dhalinyaray dowladdiina Soomaaliland baa la yidhaahdaa waxaanu dhalanay 26-kii Juun dee nin kastoo maanta joogaana wuu gararayaa oo dee dadkii waaweynaaye xilligaa jiray iyo dadkii 19-kii ka horreeyey laakiin yar yar ka dambe 18-kii May xukuumadda waxaan aad iyo aad ugu dhaleecaynayaa inay 26-kii Juun ka seexatay taladaba uguma jirto mala annaga nala waalaya inaad reeyaal waxaan si kale ka badanay 26-ka Juun de waa maalin aad iyo aad qiimo weyn u leh waa maalintii dee aynu xurriyadda qaadanay waa maalinta aad iyo aad farxad badan u leh laayte in horta barigii hore si xun laynoo geli jiray maantana waad aragtaa dee dhulkiina nimca firida waan iskaga baashaalnaa waan iska raaxaysanay wallaahi dee waa aad iyo aad wanaagsan aan ugu baaqno weyn wallaahi daawo haddaan isku dayo maxaa ay tahay 26-ka Juun doon maalin la soo halgamayo taariikhda dheer nagu leh waa ka maqlayd in maxaa ay tahay maanta xurdi la qaadanayay burca laga soo qaatay burcaanka laga tagay sax wallaahi daa maalin daa noo qaasi weeyaan in wallaahi dee aad iyo aad loo dabaaldego runtii dee dareen la muujiyo shacabyo la muujiyo sadalka jeerkeenna aabadin aanu ciyaarno.